wasiirka waxbarashada iyo sayniska maayirka maayirada dhammaan mas-uuliyiinta kale oo dhan agaasimaha guud maareeyaha xildhibaanada maayir ku-xigeenka dhammaantiin horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli bacda salaan aniga waxaa hadalkay geliyey markii hore waxaan ahaa muddo dheer maayir ku-xigeenkii hore caasimadda maadaama oon ahaa iminkana ahay mas-uul dowladda dhexe ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenkii qadaraasadee dalka waxaan goobjoog u ahaa goolihii deegaankae hore ee aan ka tirsanaan marna xildhibaanka ahaa marna maayir ku-xigeenka aan ahaa waxay ahayd xadkoodu ilaahay baa jecel runta annaga xadkaygii markii hore mitirkan horta wuu jiray dastuurka jamhuuriyadda somaliland baana sheegaya in sallaxley iyo beli gobolle labadaba uu noqonayo xadkoodu mitirka intaa markay ta halkii dastuurka loo dhigay intaa markay ta xeer number 23 sheegay annaga haddaba waxaa nalaga doortay golahaygii deegaankae hore ayaa nalaga doortay wixii isha gobka xagga kaxiga golahan deegaankae iminka ee uu hogaamiye cabdikariim meeyirku ee cabdirasaaq uu waa ka mid yahay ee raggana arkaysaana girri ka mid yahay horta waxaa laga doortay wixii mitirka xagga ka soo xiga waxaana meeshan iminka maanta laga bilaabo waxaa laga doortay maayirkan sidaa markay tay maayirka degmada sallaxley iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisaba sida milgaha iyo sharafta leh u soo dhaweysa waa idigu hambalyeynayaa sidaa ragga iga horreeya sheegeenna waxaan idin leeyahay horta dee ooda jiid iyo qaad waa isla guryageyn deegaanka waxaan u sheegayaa iyo cid walba meeshan waxa ay ka mid tahay hargeysa waxaana lagu darayaa hargeysa sallaxleyna waxba ku waayi mayso cashuurta hargeysa laga qaado ayay ka mid noqonaysaa cashuurta halka laga qaadaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan maanta taariikhda goobjoog u ahaado waxaana ku hambalyeynayaa maayirka cabdikariin oo waxqabad badan ku ogay runtii isa sheegiddiina ragannimaday ka mid tahay waa gacan aamina isaga iyo golihiisa deegaankaba golaha deegaankae sallaxleyna waxaan leeyahay waar kula shaqeeya oo waa inankii niyo berber istaaga oo sheedaaka iska naara oo ragannimadii sameeyeen xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenkuna waa ku hambalyeynayaa wixii cabatina waa la dhammaynayaa horumar fara badan baa soo socda sheedaaka aan iska naarno shidaalkiibaaba inoo muuqdee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed salaam adeerkiin salaam calaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka faybarko ah mid xawaaro badan isku halleyn leh madadaalo badan garaac aidwan a si aad noogu xubnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan